xafladan waxaa soo abaabulay waalidiinta iyo maamulayaasha iskuulada degmada Xudur waxana ka soo qayb galay baxda waxbarashada maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur culimaa u diin aqoonyahanno iyo marti sharaf kale intii ay socotay xafladda waxaa aad looga sheekeyay tayadii waxbarasho ee dalkani u lahaan jiray iyo muddadii 30 sano ahayd ee tayadii waxbarasho meesha ka baxday taas oo sababtay in manaahij kala duwan dalka la keeno oo da'yartii waxbaratay taariikhda dalka waxba kala socon ugu horeen waxaa xafladda ka hadlay gudoonka waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxamuud Qoysh wuxuuna sheegay in manhajka cusub uu bedelayo jahwareerkii waxbarasho ee dalkani dib u dhigay runti barnaamijkii ma ka tusay inuu isbeddelo hay marka een uma bedeli barnaamijkii oo kala jaanka hay isdhaadeesinay dalado dalkan sheenan oo dawladaha shisheeye lahayn noocyadiisa kala gadisan isdhaah walaaqayno ago in iskaane shal bedelanay Soomaaliyeen walan ku qosayn runti barnaamijkaas inuu ka bedelo ya qorshaha iyo manhajka la handaabay waalidiintii xafladda ka hadashay ayaa aad ugu riyaaqay manhajka cusub waxayna sheegeen in tani ay ka turjumayso astaantii qaran ed iyo ed aan ka faraxsanahay hadii uu waalidiinta ana in manhaj oo madaysan wadanka maaragtay 30 sano ku bacda la hela aran ed muhiim ah waay waa dawladnimadii oo maaragtay maayba waa dhagan galay ku madata waxyaalaha muslimka ummada madaya ku madata insha Allah wayno go'noono waalidiinta intii owlaad dhan kaabna waan ka dhiirigelin insha Allah walaa tabarteen mobilizer ka sameey waan ka dhiirigeliyo ogoon maamulayaasha iskuulada ayaa codsaday in sida manaahijta loo tayeeyay macallimiintana loo tababaro si waxbarashada dalka ay u noqoto mid tayaysan marka maygo codsadaane dawladda macnaasi lahaan ku fikiri buugaagta oo lahaan tayay oo kale in macallimiintana leen tayay oo tababaro joogte markasta la sii sababtee 30 sano oo dawladda burbursanayti inta badan dadkan xilligaas dhaladeen dadka hadda macallimiinta ee oo walaaneen dadka hay so markan oo may leeray dhanka si uu ku dhismaa may ba fadaana in tababar joogte oo la socdaan buugaagta gudoonka waxbarashada gobolka Bakool Cabdiqaadir Nuur Cadow ayaa wasaaradda uga mahadnaqay dhibaatada dalka ka jira iyo dadaalada badan ay gelisay in manhajkii la helo wasaaradda waxbarashada hidaayada tahniis sare oo murgaad ama wasaaradda waxbarashada hidaayada tahniis sare mahadgaar ku lagaa iyo manager iyo wad project raadsan wadanka geeka bisii shaqeeyay isii u sameeyay gool ahaan cilmi dir warshi weejin warshi isku mid ah kulana way xudur isku mid ah balse wali fadaanay macallimiinta tababar ma ka tababar ma ka Soomaaliya ka goosheen gabagabadii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macallin iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Bakool Cabdullaahi Maxamed Nuur Raisaneega waxayna bulshada kula dardaarmeen in iskuulada dawliga oo manaahijta lagu dhigo caruurta la geeyo number 1 afkaanada ka faantu anima afkaada baratu ka baad walaa afkaka ku dambay ani aad maana walaa kale markaas faa'iideysay ani aad ku faa'iideysato ay ailing aragnay manam manhajka Soomaaliya war Soomaali dhan yaalo baqasi ba fadaana yani ka baraar gishaabka reer Xudur ninka baraar gan ardayti ninka baraar gi for example hadii la qaad masi wala ka barada faysilaayti dugsiga hoose la sheene wala ka barado ay dugsari la sheene heerkii gudambay jaamada ay jaamada nool sheene war barashada markan Xudur ku dhamaantay lan war barado la faday markan burburka muddadii 30 sano la ka jaray warkaas way balaqaysay waxbarashada la balqaysay iskoola private ee la soobsay oo commercial ah ma la soobsaday caafimaad private ee la soobsaday war maskiinka ay moqon hadii caafimaadka private la soobiyo beesha la fudo boqolkiiba Soomaaliyeena dad hoogsatay normal maalmeed la dagaalamayaan ayin maskiinka hoob jirida ki beesha gaabi waa beesha bal bay isbitaalka baseeday way daweeyay maskiinka ay daweeyay dawladda maskiinka dawladda mas'uul ku ah hadii taaleegnaga rafadi hadii wal barashada rafadi iskuulada kulli public la ka weele maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa lagu qabanayaa xaflado iyo kulamo bulshada yeelanaya